dalada guud ee ururada gurmadka galbeedka sita ayaa gargaar lacageed oo dhan 300 kun gaarsiiyay qoysaska ay ka bixeen labadii halgamaa ee military Ethiopia ay ku dileen magaalada Shaca. Daladan ayaa dalad ay ku boobeen ururada ka hawlgala gobolka sita, waxayna tan ay ku muujinayaan sida u garab istaageen geesiyadii u dhintay difaaca dhulkooda. Allaha naxariistay Cabdibashara iyo Buux ayaa halgamayaashii taariikhda galay, isla markaasina ee ciidamada Ethiopia ay ku dileen degmada Shaca ee gobolka Sete, waxaana lacagtaasi la gaarsiiyey qoysaska ay ka bixeen labadaasii halgamaa, iyadoo Allaahu naxariistay Cabdibashara uu 3 qoys ifka kaga tagay, halka Allaahu naxariistay halgamaa Buuxna uu ahaa wiil aan weli reer yeelan. Si kastaba ha noqotee, bulshada gobolka iyo guud ahaan Soomaalida ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan taageerada iyo weliba sidoo kale garab istaagga loo muujinayo Allaahu naxariistay halgamayaashii qoysaska ay ka tageen. أنت مارتي حل ملاها كود يعني كود يعني ما كسر بعد ما لا دربة السفر كي ما لا بضم مصوم الله هي رجعتي الجماعيش كيسياش مال ما حدوين وقف ما نفي عن كرد الحين هي زهرة صبر الرجال وقلت لك نقول بعد صوم الرجال حاسس كي عبد البشرة وصدحها لك بعد مصوم النشاع لبنا وحق صوم magaalada Biyokurkur ziyarad ee maartay waqti la 5 saaco xilliga inta aan joognay maartay ma marayaan alxamdulillaah dadkuna aad bay ugu farxeen dhiirigelin iyo maartay garab joog si fiican